shirweynaha dib u heshiisiinta deegaanada maamulka galmudug ayaa dhowaan ku soo dhammaaday magaalada xusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug. Waxaa dhowaan la filayaa sidoo kale in lagu dhawaaqo guddiga farsamada ee soo xuli doona xildhibaanada baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka galmudug. musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ayaa ayanati soo taraya, iyadoona magaalada laga dareemayo saansaanta ku aadan musharaxiinta, isla markaasina boorar kala duwan ay magaalada ay ku dhegsadeen musharaxiinta xilkaasi doonaya inay qabtaan. magaalada xusmareeb ayaa laga dareemayaa mashquul fara badan oo ku aadan oo diyaargarowga doorashada la filayo dhowaan inay ka qabsoonto caasimada galmudug ee xusmareeb, waxaana magaalada imaanaya bulsho fara badan oo arrimahaasi qayb ka qaadanaya. qaybaha bulshada ku sugan magaalada xusmareeb ayaa ka hadlaya sida ay ula muuqato inay u dhacdo doorashadu, ayagoo bixinaya talooyin ku aadan in la soo xulo xildhibaano tayo leh, isla markaasina soo saara madax tayo leh oo galmudug u horseeda horumar iyo baraare. Waa idin salaamaya marka koowaad madaxda saxaafadda, salaanka bacdi. Dabcan fikirka bulshadaadu weydiinaysaan iyo siday u arkaan arrimaha xusmareeb ka socda. arrimaha xusmareeb ka socda waa arrimo qof kastoo muwaadin oo Soomaali ah oo wadanimonimo ay ku jirto uu ku farxahayo wey. marka koowaad sidaad ula socotaanba waxaa meeshaan lagu qabtay shir dib u heshiisiineed oo ay ka soo qaybgaleen dhammaan bulsho weynta ku abtirsata galmudug. qodobo dhowr ay ku gaareen oo ugu muhiimsanaayeen midnimo, inay is-uur xaarteen, inay heshiiyeen, inay is-cafiyeen. warbixintii ka soo baxayna wuxuu ahaa inay dhistaan maamul goboleed ay u midaysan yihiin oo u adeega bulshada reer galmudug iyo ummadda soomaaliyeedba. qabanqaabada ka socota dabcan hanaan wanaagsan bay ku socotaa. hadda tiim baana gacanta ku hayo, waxaa gacanta ku haya dadkii loo xilsaaray iyo bulsho weynta reer galmudug cidday u baalka u idmadaan iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo siyaasadda noocaasaa gacanta ku haya. marka siyaabaha wax ku socdaan oo dhan waa si qof kastoo muwaadin uu ku qanci karo weyn. bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaamu calaa sayidina maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. dabcan waxaan hadda ku sugannahay xusmareeb, magaalo madaxda gobolka galgaduud ee galmudug. waan ku faraxsannahay sida ay u socoto hannaanka doorashooyinka galmudug. waxaan aad iyo aad rabaa in halkan baaq uga jeediyo gubaasyada iyo salaadiinta inay soo xulaan xildhibaano tayo iyo aqoon leh oo daacad ah. ayagana waxaan u sheegay xildhibaanada lasoo xuli doono inay soo xulaan madaxweyne daacad ah oo aqoon leh oo u turaya bulshada reer galmudug, ayo yani sabata bixin karaa dhibka ay ku jiraan horumar iyo u horseedi kara wanaag. magacayga waxaa la yihahdaa Zakariya Cabdifaarax. waxaan ku suganahay caasimada xusmareeb. aadan maaragtay kaga mahadcelinayaa maaragtay meeshaa noogu timaadeen. waxaan joognaa mid ka mid a hoteelada magaalada magaalada xusmareeb maanta iyo isbuucaan iyo ayahanba waxaa laga dareemayaa geedisocodka doorashada dowlad goboleedka galmudug, iyadoo maarata dhammaan bulshada reer xusmareebeed iyo dhammaan qaybaha kala gedisan ee reer galmudug ay dhammaanteed ay wada imaadeen xusmareeb, iyadoo u wada diyaargaroobayaan cid walba qof walba sidii xusmareeb ay doorashada uga dhici lahayd. waxaan dowladda federaalka ugu baaqayaa iyo saxiixayaalka iyo odayaasha dhaqanka iyo culimaadooyinka iyo ururada bulshada, waxa aan sugaynaa waa soo xulista golaha shacabka baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug. waxaan ugu baaqaynaa in la keeno dadka dhallinyarada ah, in la soo xulo aqoonyahanada dhallinyarada, dadka maaragtay dalka ku nool, dadka ku dhashay, aan qurbaha iyo dibaddaya aan aadin oo aan ku taxalluqin. waxaan ku baaqaynaa dadka dhallinyarada oo aqoonyahaninta ah oo deegaanka jooga oo ku nool oo waxtarka u leh oo maaragtay dhibka uu dhibayo in la soo xulo oo la keeno waan ugu baaqaynaa. waxaan leenahay xildhibaano tayo leh iyo madaxweyne tayo leh aan rajaynaynaa si arrinta ku socotana waa ku faraxsannahay. maasha allah, magaaladiis magaalo soomaaliyeed waaye, soomaaliya isugu timid, ayagana waxaan leenahay hambal iyo geeskiina ka wada qof walba meeshada ka xajinno haddaan gadad leenahay annaguna waa xajinaynaa. joognaa magaalada caasimada ahayd ee xusmareeb, magaalo madaxdii baan joognaa. insha allah hadartaana doorashada iyo xildhibaanintii waxyaa ugu jira tayo fiican bay hadda marasa ilaahay si macaanan ugu aadiyo. waxaa xilliyada soo socda qorshuhu yahay in lagu dhawaaqo guddiga farsamada ee iyagu soo xuli doono xildhibaanada, iyadoona kadib loo sii gudbi doono doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug. guddiga shirweynaha dib u heshiisiinta oo iyagu ka hadlay qaabka gabagabada shirweynaha ayaa sheegay in shaqadoodii
ay intaasi ku dhamaatay isla markaasina loo gudbi doono wejiga labaad ee u diyaar garowga doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo magaalada dhuusamareeb. Waxaa magaalada laga dareemayaa saxmadda ku aadan arrimahaasi, iyaduna goobaha bulshada ay ku kulmaan lagu arkayo dad ayagu si weyn u hadalhaya arrimaha la xiriira doorashada iyo xaaladaha kala duwan ee hadda galmudug ka socda. Daahir Maxamuud, Cabdi Daahir Yare, Dalka TV, Dhuusamareeb.